مستر بريزيدنت مدفر بدن اياد عيدا مدى كتر سنايد عسكري باد اهايد مركي دنبان نين سركالة اياد نقطي ان مركا نينك عسكري غا صومالي غا فكرة دا اوكا قبا واما حاي دينتا اسلامك شالي واحي لطهي تاسو واسكسو الاساتو شكتي بشخص نغون كرتا لكن نوحان كالي هاي تطيقان صومالي دا اوهو عسكري ايو راعيد كل يدو حوي اسلام دينتي سوى اسلام مخوها ديما كليتنا قودد كما قوانين او كو مخوها كد ذا كريستان كاي دولدها دو ديما كلام ما مركا عسكرينا امديس يو لخيريا وحامس كخصوصينيا عسكري وحقيقي شعبو كيمد شعبو و خو قبا ايو عسكرينا قبا حدان سو كوبانا وا اسلام بان كولاي مستر بريزيدنت ما دام شقف ربضان او علوسي اي دوشا كا سارنت هاي مانتا وقت كوغو فيلان مياد وهاي ستا عرور تادا اي حاس كادا وعن فيلايا اناد اوضو ورمسؤول كدل كاساران كسوكو مسؤول اعلاداد باكو ساران فاملي قاقا مسؤول باكا ساران سيو قدتا اناد الادا يبا مقبا هذا الكاقا سؤاش هذا الكاسينو سعطو عرور تايدا ايو حاس كايقا وحان اوشيقا يمركي ريفولوشن كان سميني waxaan u sheegay muddo dheer baan soo dhaqaaleenaysoona tabcahayay waxaan moodahayay sidii habkii hab ugu wanaagsanaa inaan ku soo tabcahay waxaan ku iri maalinta war wixii maanta ka dambeeya caruurta Soomaalida oo dhan ma wada shaqeynayaan kaliyan idin shaqeyn maayo marka wixii aad iga baahantiin idin la diyaar baana laakiin raaji inaad isku filaataan markay u badato bishii laba goor baan u tagaa haddii kalena oo hawshu ii diddana uma tago laakiin sababteeduna waxa weeye caruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay iyadaanan ku shaqeynaya iyaguna waxay ka mid yihiin caruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqeynayo mar badan oo haddeed danahooda oo la kayga ah khaaska ah shaqsiga ah aan haddeed wixii talaa iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan laakiin waajibka iga saaran iyaga iyakan wadanka iga saaran ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed Mr. President intii tobradu ay dhalatay ee xukunka aad la wareegteen ee shaqadaadu ay badatay ee mas'uuliyadda ku saaran ay badatay noloshaadi sidee bay isu bedeshay dan run loo noqdo jaale waxaan oran karayaa shaqadu way igu korodhay waana igu badataan oran karay markaan run loo noqdo waxaa dhici karta inaan hameenkiina seexanin marar badan maalintiina aan ku xiriiriyo ayaa dhici karta laakiin haddana waxaan moodahayaa waxa aan u shaqeynayaa wax qiimo weynayeen dadka Soomaaliyeed iyo noloshooda iyo xornimadooda hore oo kacood iyo wanaagooda inay tahay haddeed noloshu ama dhib ha mudato ama yaynan mudannine mar haddaan hawshaas gobta ah randiska dambana u yeelanaya ilmaha Soomaaliyeed aan hayo dhibaatada isoo gaaraysa maba kasabaani maba gartaba maalinta uun baa gudubta muxuu ahaa xisaabtaysu waxay ku fadhidaa maxaad maanta qabatay wax dadkii Soomaaliyeed waxu tara ma qabatay mise maalin sixun kugu dhaaftay bay ahayd aad waxaan u caroodaa markii aanan dadka Soomaaliyeed wax wax tara aanan maalintaas u qabanin markaasaan aad u caroodaa una shalaayaa maalintii dhaaftay oo aan soo noqon doonin caafimaadkaygu aad buu fiican yahay ilaa maadaa ku gaadhe xoogayguna walow oday baa taa la yiraahdo anigu kolleyba niyada oday kamahay waxaan isleeyahay aad baad u xoog badantaa qolo badan dhallinyaro markay daasho weli waa taagna anugu hawshaan qabanayaana ujeedada dheer yaana guntu ay tahay inay tahay mid ummadda Soomaalida wiil wiilkii gunnimo ka furan doonta Mr. President markaadan shaqeynaynin arrimaha aad ku madadaalato ee hawbiga ku ah maxaa kamida wallahi mar aan shaqeyn maba arkin wax un aan micna lahayn bamooyey markastaba shaqo waa taala waan xusuusnahay noloshu cad un xad ila xad inay soconayso intaan u noolahay dadka naga inaan iyo dalka naga u shaqeynayaan jacayl saasana waqti badan u lahayn laakiin mar markii aan shaqada ku daalo si shaqada haddana aan ugu sii xoog ugu sii yeelano meelaha aan aadaa waxaa ka mid ah xarunta dhexdeeda geedkan la yiraahdo Big Bomb-ka aan ku madadaasho waxaa kaloo ka mid ah inaan volleyball-ka isagana aan
عسكرتا يو أما ضدك صاحب هذا الله عيارو هدي أي إيشو قشنا عدام فرس هلو واتشو علي إنان إريو عبار وحيارها أسبا كم ده وحي إيوه ليا وحاوي شقادة يو سيجار كان وقتو آد بان يعني وعبا كوفي كان آد بان وبتصدا مستر بريزيدنت وحان جعل هاي إن آن كويتيو شقادة آد قبطو تا آد آدو قجعش هاي رنتي شقادة دلكو مكالا لي مجالة جعل مدقارة لكن كل يبا أنا وحان وجعل هاي مركا عن هايو وحا دو بديبة تيغارة هيا أمو حطر هيا ضدك أغونتا هي ضدك ريانكو صومالي دو ضدك آد أوليتا مركاسا نوكو على أما نينكا عن شغادة هين سنين أو غاشي سنو سوقة جوغة مركا أم وحلد دونا هيو يان وكو على سيدة فنطا شغو ينكرو أنا دوكو على وحاوي كوا ضدكو واقو رسومالي دو أي كفاني جرتي ومثلن بيرا فاليد inaan beerta wax ka falo taasna waa ka hela shaqaalaha dadka inaan ku dhex jiro ama beerleyda oo muxuu aha shaqada qabanaya ama ba aan la noolaado oo aan xidooda ku jiro oo markaan ku jiro xataa hadaan buko mar badan waa ku biskooda sida xaqiiqda Mr. President tan iyo intii ay dhalatay tawradu hawlo fara badan iyo shaqo fara badan ayaad qabateen waa maxay arrimaha kugu waaweyn ee maanta aad isleedahay maydnaan qaban جالي سان هورا كوغو شاقي أنقو ممو دينو وحبادن إنان قبنني محاو عاي نينا ندي أبال باكا قربني متشرو واجبنا سار رابي عاي نومانا عاي وقلان كرين وحوين إنان قبنو داقالة دلكو نوما وقلان كرين إيا صوب بادن أو كاليتو ومركي دل أو قدق ما أيو هوري أسو قدق متشري ندام عن محوة مثل حديثة حينين markii laga soo baxo oo nidaamka cusub aan la gaarin waad garan kareysa wuxuu socodkoodu sidii la rabay ma noqdaanin marka saasaan u qabin wax weyn inaan qabanay laakiin waxaan isleenahay marba kulli wixii idin soo gaara suuga waxaan qabnaa wax Soomaali u baahantay wax far badan inay yihiin oo in la qabto xaq ay tahay dhaqaalaha wax badan bay u baahantay in laga qabto tacliinta wax badan bay u baahantay in laga qabto caafimaadka wax badan bay u baahantay in laga qabto حقا دسمدا آدم النمدا شرف كيسة يو جوب النمديسة وح بضم بي وبعنتا إن لقبتو مركا تال انت عرور صومالي أي قاتش أودي من يسو أما قف صومالي هو عذر أودي من هيو سدابا عن مركا أقوم مرين كرينا إنا وح قبرناي سدابا نس أقوم مرين كرينا وح بضنو أن قبرنا إنا نود منين انت كوا بضنو صومالي أي جويهين سدابا نقو قادن كرنا إنا وح قبرناي سيدابان سوقو قادن كرنا وحبضنا عن قبلنا يعني نور دمانين وحنو ليانا هاي ترى كمجارو وحا إن لقفتا أي دمانتاي أد بيو بلاري أو أن نسلينا هاي أد قبطين بلسي أنا جيد درين وحوي مالين والبا ماشي عن قبلنا وإني ميل سوغن نقطة أي وح دالان تيدا وإني نقن وحنو قبن كرنو إنان قبنو وحنن قبن كرن إنان أدون تاجين وقتي عن مناسب هنا نقول قارن وقتي كان مناسب كان مثل بينان سجنو أي طاي تلا ذا النظر. مستر بريزيدنت وحى شره ضد فربضن أو سوماليا أو كل قن دلال كتبدة أو قاركود مدة فربضن أي دلال كتبدة كل قن عيان أو مركي وجوه الرئيسي مانتا عد كاجا مقلية. مستر بريزيدنت فرينت أدد كا مانتا قارسينيسا وامحي. waxaan gaarsiinayaa ummad walba adduunka joogta taariikh bay leedahay dadka Soomaalida oo dibadda jooga waxaan gaarsiinayaa aan una dirayaa waxa weeye xornimada Soomaaliyeed markii ay isku bilowday inay baadi goobto u halganto dadka dibadda jooga qayb weyn bay ka qaateen waxayna uga qaateen si goobnimo ah waxay uga qaateen xoolahooda waxay uga qaateen codkooda waxay uga qaateen in ay istaageeraan isjeclaadaan inay kasoo biskoodaan ama ba ay ka fogaadaan wixii sabab u noqon karay oo firdhinayay taasoo ay ka mid tahay qabyaalada iyo xasadka iyo nabcaanta iyo eed u haysiga door weyn bay ka ciyaareen markii loo halgamayay xornimo doonka Soomaaliyeed ayaan darro waxa ahayd markii xornimadii la helay sidii maamulku halka uga xumaaday
iyagana maamulku inuu ka xumaaday marka wax walba waxaan leeyahay taariikh waa yileeyeen taariikhdoodii hore waa fiicnayeen waxaan kula talinayaa taariikhdoodii hore to fiicnayd inay dib u sii ugu sii noqdaan sida aday xusuusiin maalintii horeysay aanu iri meeshii wadaninimada aan kaga tagnay ayaanu ka qaadayna wadaninimada markaanu u dirireynay soomaali mid bay ahayd calankeeda inay heshay doonaysay madaxeeduna xornimo uu u banaanaado addoonnimo ay ka dulkacdo marka tilaabadii labaad oo ahayd dhaqaalahooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda inay dhisaan yaa laga tegey annagu tiibaan ka bilaabaynaa waanigii iri markaasaan xariggii hore oo saas dhalay xornimada dhalay iyo midka kan xornimadii kaamil yeelahaya ayaan isku guntaynaa baan iri waagaas iyagana waxaan weydiisanay inay xariggii meesha isaga guntaaniin oo gobonimada meeshay uga halgami jireen ay uga halgamaan qofku wuxuu ku sharaf leeyahay dalkiisa haddii uusan dalkiisa aaminsanayn oo uusan daafacaynin oo uusan ku dhaadanaynin oo uusan ku dhaaranaynin wax xushmadaynaya ma jiraan ay oo kaletayuu la mid yahay duurka wareegaya waxaanu leenahay meeshii ninka qabsada saad awalba ugu faani jirteen soomaali baanna faankaasuna mid runa su u noqdo waxtar dalkiina u ahaada xataa khaarijka daad joogtaanin waxaanu leenahay hadda annaga xoola noo soo dira ma lihin oo ilaah mahadiisa waxaanu leenahay kolley waa dadaalayna laakiin waxaanu leenahay qiirada wadaniga ah ha idinku weynaato taas baa gobonimadiinu ku jirtaay sida lagu gartaa inay kugu weynta in kalena waxa u weeye markaad walaalkaa soomaaliga aad jeclaato oo aad taageerto oo aad la heshiiso oo hadduu wax kaa qabay aad cafido oo aad ku tacabto xataa isagu hadduu garaad xun yahay wataa meelaha lagu gartaa waxaa lagu gartaa markaad ka dhidhido markii magaca soomaalida wax loo dhimahayo waxaa lagu gartaa si fool xun adigu inaadan u soconin markaad khaarijka joogto waxyaalaha lagu gartaa waxa weeye itixaad iyo urur inay leeyihiin dadka meeshaas wada joogo soomaalida intii meel joogtaaba dad isjecel oo urursan inay yihiin oo kooda liita ay taageeraan oo u qaaraamaan oo wax u ururiyaan oo haddii usu baahan yahay usan shaqo haysanin dhoofiyaanoo dalkiisa usoo dhoofiyaan ilaan kolleyba meesha aan foolxumadiisa ninna uusan wax ku oran karayno waa dalkiisa hooye kolleyba dalkaaga saan u sheegay dhibaato kastoo aad ku qabto waa unaqalkaaga gudihiisii marka dad badanoo hadda waxaa dhici karta duurkaa wareega oo aan shaqo haysanin oo lagu dilo oo lagu xumeeyo lagu hayaanadeeyo iyagana waxaan leenahay dalkiina ama shaqa ka hela ama shaqaa ka helina kolleyba unkiini weey waxaan leenahay haddii aad shaqo weydan soo noq dalkiina imaada oo u imaada kolleyba shaqadii taalla nasiibkaagaad ka ordaysaa ma aha markii la oran jiray yaa taqaanaa maanta waxay joogtaa soomaali mar haddaa tahay maxaad qabsan kartaa wixii shaqo oo marba soo baxa oo si xaqaya loogu qaybiya dadka shaqada anigu midaas baan u diraayaa waxaanu dirahayaa dalkiinu mar walbaba adinka unbaa iska leh haddaan soo koobo waxaan leeyahay dadka soomaalida oo banaanka joogow dhowrta sharafkiina soomaalinimada ah una shaqeeya dalkiina meel kastoo aad joogtaan sida ummadaha kaleba ay dalkooda ugu shaqeeyaan matalan kuwaa nala jooga ajnabiga kuwa nala jooga ajnabigaana inta dhibta weyn nagu haysa kuwaas ajnabiga nala jooga wey dhibkay nagu hayaan maxaa waay dalkoodii iyo dadkoodii u shaqeeyaan ee boqol wax kasta haddaanu siino annaga noo shaqayn maayaan xaqiiqdii wax dhalanteed ahay natusayn laakiin xaqiiqdii dalkooda ayay u shaqeeyaan marka maxaa u diiday kan kaleetoo soomaalida banaanka jooga sida kanu yeelayo inuu isma yeelo taa baan ka rajaynaynaa marka inay ficilkooda halkaa uu gaaro oo ay ka qabsadaan saan mar horeba u sheegay inay dhisaan dalkooda si ay iyagu dhowrmo iyo cis iyo tixgelisay ku helaan waxaanan u farahayaa salaam ballaaran oo kaliya laab ah oo dadkii soomaaliyadood ka wada socda oo qaraabadooda ka socda oo waalidkood ka socda ayaan u farahayaa dalkooduna waa sugahayaa annaguna waa uga sii shaqaynaynaa sida iyagu u jeclaan lahayen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu